marka koowaad waxaan rabaa inaan runtii u tacsiyeeyo dadkii la igu sheegay inay konton ku dhawaayeen ee dhinacyada kala duwan iyo shacabka ku dhaqan magaalo madaxda caasimadda iyo magaalada labaad ee Gureceel ee ku geeriyooday shalay iyo maantay dagaaladii ahaa. Waan u tacsiyeynayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa askarta dowladdu ay soo daad guraysana, dee dad lasoo marin habaabiyay ahaayeen, kuwa dee deegaankoodii lagu weerarana waxay ahaayeen dad deegaankoodii ku sugan oo shabaab la diriri jiray. Laakiin runtii dagaal aysan filay inuu ku qabsaday meeshaas, dhammaan waa u wada tacsiyeynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo go-aanka geesinimada leh ee qaateen madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo runtii muddada 15 sano lasoo dhaafay deegaankaasi ka xoreysay, kana celisay in kooxaha argagixisada sida deegaamo badan oo galmudug ka mid ah inay gacanta u galaan. Runtii way ku ammaanan yihiin, waxay kaloo runtii ku ammaanan yihiin inay dowladda kusoo dhaweeyeen 8-9 bilood ka hor magaalada Dhuusamareeb, kuna wareejiyeen mafaatiixdii iyo furayaashii oo dhan, ciidankii iyo waxalaaliyii wixii ay kusoo tiiriya tacbeeleen 15 sano lasoo dhaafay. Waxaa runtii la garan layahay dee sababta weerarkaas keentay in la dilo iyagoo wareejiyey waxalaaliyii wixii ay hayeen oo ciidan iyo agab ahaa, horey u wareejiyey in maantay iyo xalay iyo habeen hore dagaallo lagu ekeeyo oo dee loo awood sheegto oo ciidan xamar laga soo daadgureeyey ay u awood sheegtaanna runtii dee ay rin laga xumaado, taariikhduna ay xusi doonto dadkii ka dambeeyey waayo lagula xisaabtami doono. Waxay ka dhigan tahay aniga ila tahay waxay ka dhigan tahay tanaasulka ay sameeyeen iyagoo weliba dee dowladda kusoo dhaweeyey dowladdiina ay khiyaantay, waxay ka dhigan tahay meeshaasi dee maamulkii galmudug bayna Cali Xuseen oo dagaalada leeyahay waxay u dhexeeyaan dowladda dhexe iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxayna galmudug uga dhigan tahay runtii dee waa cusub oo runtii aan leeyahay si kale ayuu ugu baryey. Wuxuu ugu baryey dhiig, wuxuu ugu baryey xoog, wuxuu ugu baryey maaragtay dhimasho, wuxuu ugu baryey baroordiiq iyo tacsi. Waxaan leeyahay runtii dee waa arrin laga fiicnaa laguna xallin karay siyaabo ka duwan lagu xallin karay, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay galmudug waxay tani u bilaabaysaa inaysan natiijo iyo meel barwaaqaa geynayn haddii xooggan iyo qababacdaasi lagu sii socdo, in dad reer galmudugna layska horgeyni doono, ciidamada dowladdu ay soo daad guraysana inay u yimaadeen meeshaas inay dadka reer galmudug weliba dadkii wax soo qabtay oo yacni wax qabadka ahaa in halkaasi kugu laayo oo maantay dee ku faraxsan yihiin dowladdii iyo Ahlusunna iyo madaxdeediina. Runtii waa u hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa wixii intaa ka dambeeya ayagana la maamuuso. Xildhibaan Axmed, dad badan ayaa qaba aragtitaada ka duwan oo ah in hadda shacabka galmudug iyo maamulkoodaba ay haystaan fursad ay ku dhammaystiri karaan sidii galmudug midaysan loo dhisi lahaa ama loo sii wadi lahaa, dadka deegaanadaasna ay markii ugu horreysay fursad u heli karaan in ay helaan nidaam dowladeed iyo maamul deegaankii horumariya. Runtii aniga waa isleeyahay fursad way noqon kartaa, fursadna waa loo bedeli karaa, laakiin waa marka aan laysku arag in xoog wax lagu maquuni karo, markaan laysku arag in dhiiggii la daadshay uu guul keenay, marka loo arko maaragtay in dhibaatadii meeshaas ka dhacday ay noqoto dee guul la gaaro kale, marka loo arko runtii aniga uma arko inay fursad tahay. Laakiin marka looga faa'iidaysto in dib u heshiisiin iyo nabad la galo iyo dadkii deegaankaas loogu yimid deganaa ee ka xoreeya Al-Shabaab muddada hortaagnaa, in la xaal mariyo si wanaagsanna loo xaal mariyo, dadkii taageerayaashoodana ay arkaan in dee madaxdoodii iyo dadkii ay maaragtay ka dambeeyeen in la maamuusay oo la meeqaam sare la geeyey markay arkaan, markaas waxaa isleeyahay fursad ayay u noqonaysaa dadka reer galmudug. Madaxda Ahlusunna dee ay ka dhameeyaan taraakoodii maanta ay muujiyeen makula tahay Xildhibaan Axmed in hogaamiyaasha Ahlusunna maalin ay maanta uga fiicneed inay jirtay oo ay heli kareen inay tanaasulka ay hadda ku dhawaaqeen ay horey u sameeyaan? Runtii 10 jeer bay tanaasulkan oo kale ku dhawaaqeen,
هداد دبو في رسيد كليبيا داس وهلي كرتين يونيفرسال بشي لحاد بشي تضباد بشي كوبي طمنات بشي لبي طمنات هدا مال مكور أيامه دور شدو يدعيسي لما انتو وحي سيدة هدا يوها اللين وقلي أي يوها اللين تنازل نوي موجين رونتي دي تنازل كوين إن دي ديغامدي يفرياشي galmudug iyo deegaanka ay joogan oo dhan inay ku wareejiyeen dawladda iyo ciidanka hay'adna tanaasul ka weyn oo ay sameeyeen ma jirin way soo sameeyeen tanaasul laakiin waxaan isleeyahay midka hadda ma lagu tilmaami karo inuu ahaa tanaasul waxay ahayd niman dhafoorka xabad looga hayo oo deegaankoodii gurigoodii lagu burburiyay oo runtii dee marka dad laga adkaado u aragta oo isdhiibay warkii maantay uma ekeen war si sax ah iyo dariiq sax ah kuyimid ilaa ma ekeen aniga oon ka xumayn oo soo dhaweynaya dee tanaasulkaasna dadka reer galmudugna ay u fiican tahay in la isku tanaasulo haddana dee wixii maanta waxay ahaayeen wax qasabay ahaayeen waxaad ogtahay inaanay doodi ka jirin in ahlu sunna ay dadaal leer u soo galeen in deegaanada ay nabadeeyaan islamarkaana ku guuleysteen in ay deegaanada ay ka tilnayeen shabaab aanay gacanta u gelin ma isleedahay waxaa suuragal noqon kara in amnigii deegaanka uu kala daato oo shabaab ay fursad iyo dhiirana hadda u helaan inay deegaanada soo weeraraan qabsadaan cabdulaahi waxaan kuu sheegayaa laba dhacdo oo ka dhacday deegaankaas muddadii ciidamada dowladdu ay la wareegeen bishii 12-aad waxaa jiray nin shabaabka deegaamada ay joogaan oo ceelbuur dad ku soo dilay ninkaasi wuxuu usoo fakaday dhankan dhuusama reeb kadibna cadaaduu tegay ciidamada dowladda sarkaal ka tirsan ayaa shabaab ku soo waceen waxayna yidhaahdeen ninkaasaan u baahannahay deegaamadaas ku sugan weliba nin sarkaal oo ciidan haysto ahaa ciidamo ayuu watay cadaaduu ka soo qabtay kadibna inta baabuur ciidanka dowladdu leeyihiin saaray ayuu u geeyey meeshii ay shabaabku joogeen u geeyey kadibna uu nabad ku soo noqday taas waa mid midda labaad dadka dhuusama reeb waxay bilaabeen hadda maalmahan oo aada arkaysa meediyahana ku arkaysay in al-shabaab ay maxkamada u doontaan dhulalkii murankii iyo dhulalka ay ka jira dhuusama reeb in ay u maxkamad doonteen sida xamar iyo deegaamadaas ka jirto kale koonfurta inay u maxkamad doonteen maxkamadda al-shabaab ee u dhow deegaankaas labadaas dhacdaba way dhacday intii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen dee ciidamada dowladduna waa la ogyahay xamar bay ku sugan yihiin waxa ka dhaca shabaabku canshuurtay dekedda ka qaataan waxay loo garsoon doontaa shabaabka gudahooda loo garsoon doontaa dukaamada xamarka canshuurta ka arursadaan sidii lamid ah ayay shabaabkii runtii meel 12 sano ka caaganayd ayay hadda bilaabeen inay dhaqankaas weliba ciidanka dowladda qayb ka mid ah inay u adeegsadaan inay ku soo qabsadaan dadka ayagu ay raadinayaan oo ciidanka dowladdu ay noqdaan niman u shaqeynaya al-shabaab runtii waan rajaynayaa in duruus laga barto waxaana runtii dee ciidanka dowladda hadda isku tilmaamay meeshaas waxaan ka jeclaan lahaa in ciidan dowlad goboleedka galmudug ay leedahay inuu gacanta maamulka gacanta magaalooyinka galmudug iyo dhulka galmudug inuu gacanta ku hayo waayo dowlad goboleedku sharci bay leedahay ciidamada amniga waxaan arkayay maal dhaweyto ciidan booliis oo loo wada magacaabayo magaalooyinka galmudug oo kale meel kaleo ay ka dhici kartaa ma jirto runtii waxaas madaxweynaha hadda meesha loo doortayna waxaan leeyahay runtii dee wuxuu noqonayaa wasiiradii khayra ka mid a xukuumaddiisi ka tirsan haddii waxaasi uu yahay qaabka uu rabo galmudug inuu u xukumo haddii uu rabo inay noqoto in saldhigyada iyo maamulka iyo ciidanka iyo kulli iyo ay ciidamada saldhigyada xamar jooga oo kale inay noqoto galmudug runtii dee wax maamul goboleed la yidhahda in la sheegto maahane guddoomiyaha gobolka galmudug buu noqon doonaa marka waxaan leeyahay marka amniga walwalaad ka qabtaa soo maahan inuu sidii hore noqon waayo walwal xooggan baan ka qabaa amniga haddiiba ciidankii dowladdu ay shabaab dad u qabanayaan waana ayaan darro runtii dee waxaana loo xiisi doonaa runtii ayaama dhowato ayaama dhow oo aan fogeyn dadka reer galmudug waxay u xiisi doonaan xukunka ahlusunnada ee meeshaas shabaabka way dhacdooyinkaad sheegtay dabcan waxay noqon doonaan kuwo adiga xaggaaga iyo ogaashaheeda aan ka hayno waana isku dayi doonaa waxa ka jira ugu dambayntii aniga mas-uuliyadda qaadaya dhacdooyinkaas waa maasanta magacyadiina waa lahayaa way dadka meesha tegay ninka sarkaalka ciidanka soo qabtana soo qabtay ninka al-shabaab ku wareejiyana waa lahayaa middaan de waa mid hadda meediyo maalmahaway ugu dambayntii gebi ahaan miyaan oran karnaa wuu soo afjarmay khilaafkii ka tagnaa maamul goboleedka galmudug
horta khilaafkii galmudu ku taagnaa runtii dhinac uu ka soo dhammaaday oo dhinacii ahlusunno inkastoo aan rabno dee tallaabooyinka ku xiga oo dadka lagu heshiisiinayo oo lagu qancinayo oo madaxda ahlusunno sida loola dhaqmayo ay qayb ka ay ku xirnaan doonto, haddana waxaan leenahay qaybtii luusamareeb way soo dhammaatay. Waxaa harsan runtii dee madaxweynihii galmudug axmed ducaale oo isaguna fadhiya gaalkacyo oo aan rajaynayo dee sida hadda abba-ba'da iyo ciidankan iyo waxaan iyo inaan maaragtay dee lagu dayin oo ay wadahadal iyo xaaladiisu ay ku dhammaato lagu dhammeeyo. Arrinta galmudug runtii kuma xallismayso mana u muuqato dee arrin ka dhumuc weyn weeye, qori iyo cabsigelin iyo maaragtay ciidan waxweeraro xamar laga keenay waxaas waa galmudug maamul qanaacadiisa dadka reer galmudug inay yeeshaan ay tahay ay ku qancaan ay tahay ayagoo raalli isaga ah in qofka madaxda ka noqonayaana uu sidaas ku xukumo dee wuxuu u qabanayaana u sheego. Laakiin hadday noqoto ciidan iyo qababac iyo cabsigelin iyo waxaas, runtii arrintu fari kama qodnaan leenahay. Waxaana dhici doonta in gadood tiro badan uu yimaado haddii sidaan hadda ay wax ku sii socdaan. Waxaana kula talinayaa maamulka hadda meesha dhuusamareeb jooga u haray inay dadka reer galmudug isugu yeeraan ciidamadan meesha laga saaro xamar lagu celiyo iyo meele ay ka yimaadeen, dadka reer galmudugna hadduu rabo inuu xukumo in dee gogol nabdeed inta laysugu keeno qaabkuu rabo inuu ugu taliyo qaabka iyo waxa uu rabo inuu ka dhex qabto meesha inuu banaanka usoo dhigo, sidaasna uu qanaaco iyo kalsooni uga raadsado dadka reer galmudug. Laakiin qori iyo caaradiisa iyo waxaasi soomaaliya way ka soo daashay, xalna ma keenaysaan isleeyaaniga.